ooyinta aabahan iyo hooyadan, weliba hooyada 60 jirka ah, wallahi xaq ay u leedahay. 4 caruur oo ay dhashay, 3 wiil iyo gabar oo ay dhaleen waalidiintan, ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay sanado badan. Sida ay ku dhacday ayaa xanuun badan. Hooy waan aamusi waayay, laakiin nasiib wanaag, xogta ugu badan aabahan la socda ayaan ka qaadan doonaa. Balse muuqaalkan xanuunka badan intaan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirto, subscribe tiraahdo, dambaleelka aad furato, muuqaalkan aad sheergarayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka. Soo dhawaada. Baadiya ka timid. Magacaaga noo sheeg, adoo caad u hadlaya. Magacaygu Raaxo Xuseen Cumar Aliira. Maama Raaxo, yaa kaa maqan oo abaadi goobisaan? Waxaa iga maqan laba wiil. Laba wiil? Oo isku odayhin. Saan dhalay. Adaa dhashay. Marka hore wiilashaada magacyadooda noo sheeg. Axmedey Idow iyo Maxamed Culow. Haya. Wiilashaada meeqasanay kaa maqan yihiin? Iyo sagaalkii bixi 2009. 2009 ilaa haddii kaa maqan yihiin? Waa gartay. Waa sheeko xanuun badan. Wiilashaada kala aabu waa saa ii sheegtay. See lagu waayay iga sheekay bal. Waaba isla baxeen ba hal mar ay isla baxeen ayaga. Haya. Waa baxeen. Intee aadeen? Laawi Cabdanno Ward bay yarkay. Soona Jabuuti. Haya. Meeshaas warkooda noogu dambeysay. Markii kugu dambeysay oo wiilashaada xiriirkooda helaysay, laawi cad ay joogeen. Maxay ku dhaheen marka? Raftasay joognay dhah. Haya. Qorshooda muxuu ahaa? Inay wax u baxaan Sacuudi. Inay Sacuudi aadaan. Laakiin laawi cad ay joogeen. Haya. Markaas suuraa. Markaas kadib lama arkin. Maya. Raadin ma samayseen marka? Shahaadin adiga waxa waana qur-aan akhrina inuu adiga la shahaadiyey wax haddaan qur-aana u badna inaan iska akhrisahayn. Qur-aana kala daasheen? Waayahay. Hawaay qur-aanka aakhirka soo baxa leh insha allah. Waayahay. Wiilashaada labada wiil markay baxayeen xaasas ma lahaayeen? Halaan lahaayeen. Haye. Caruur ma joogtay? Magaciiskaas? Maxamed Culow. Maxamed Culow caruur lahaay. Wiilka kalena? Wiil kale maya. Haa. Aabahood ma noolay wiilasha? Hal waa ninti, Maxamed Culow waa ninti. Haa. Aabihiis. Agoonu ahaay. Kan kalena aabihiis waa nool yahay. Waa yahay. Rajadaada maxay tahay marka oo ku aadan inaad wiilashaad aad hesho? Wiilashii inaa helaa aashaa. iska dul qaado waxa waay duruufaha maarat wiilashaad waa la helaa adu ilaahay ukhro waa dareemi karaa xanuunka ilmada kaa keenayso hooyo labadeedu wiil ay ka maqan yihiin oo haddana wiilashiidu waaweynaha ay yihiin waa dareemi karnaa iska baadiyo joogta duruufaysan waa lagula raadinaa waana ku caawinaynaa yaa ilaahay inkiis waa lagula raadinaa msauwiniin dul qaado caruur kale ma ku joogtaa waan joogtaa walaxaa joogan hadda baadiya ka timid baadiya ka imtaa keliyan waxaa u timid wiilashaad raadis dhima lahan maam waleela wiilkan wiilashiisa iyo wiilashaada waa isla socdeen ya haa waa isla jireen hal mar ay isla baxeen waayahay aab adigana magacaaga noo sheeg aniga maxamed shaamu maxamed arima aaba maxamed caruura adi ka maqan 4 gaaraysa ay sheegteen 4 soo maaha 4ta caruura laba hooyadan ilmeynaysa ayaa dhashay lamana adigaa dhalay waxaana lagu sheegay Jabuuti bal looga sheekay caruurtaas iyo marka hore ilmahaaga labada ka maqan magacyadooda noo sheeg labadooda waxaa la kala yiraahdaa Maxamuud Maxamed Shaamu gabadhana waxaa la yiraahdaa Farxiyo Maxamed Shaamu marka alxamdulilaahi aniga baladkan deganahay waa dagaaladii sayr sancan ahay anigu marka gabadhaan iyo wiilkan
waxay go'aansadeen inay dagaaladan isaga cararaan, iska baxaan. Marka waxaa meesha timid ilaa laawi cadde xiriiraan sameeyeynay, waa isla wada hadlaynay. Markii Jabuuti la gaaray, laawi cadde la gaaray, yaa hadalkoodii go'ay. Marka alxamdulillaahi shukru waxa weeye gabadhaan hadda adiga oo wareysanaysa iyo aniga laba walaalaana kala dhalashay, aana kala dhashay adiga maamadan aniga iyo gabadhaan hooyaday ilmaha dad oo mataqaanaa inay is khabaarsaday ee inay baxaan iska go'aansan yahay. Marka xoogaa rabshaa jirta dagaal dhexbadaa dhacayeen dad cararay oo qaxaya iska dhih. Marka waxay sameeyeen baawur cadhameyda la saaray, ay saareen la saaray way tahriib camalay ku baxeen. Marka ilaa laawi cadde waa nolol ay ku tageen, way nala soo xiriirayeen. Markii laawi cad tageen hadalkii go'ay, waxaana inuu wardabeyday marka caawo kale lix saac camal ayaa xerada nabala qaada yireen oon aadaynaa Jabuuti xageeda. Marka aniga wiilkii ay lasoo hadlay intaasa igu wardabeyday, gabadhana asaaba afayeen u ahaya, gabadhu waa ka yareed. Wiilkaagu nin weyn oo maaratay maqajiru ahaa? Wiilka wuxuu ahay wuxuu dhashay 1900 maxilligaas uu baxay maqajir camal ubaxay wuxuuna ahay labaatan jir camal waay adiga 13 sano maana wax lagu joog 19 saas waa labaatan jir ahaa. Ma gursad wiilkaagi? Carruur ma joogtay? Wiil aa ku jirmaan waayahay. Gabadhna waa yareed? Gabadha waa yareed, arday ahayd. Waa sidee la isku raacay? Waa gartay afartii caruurta ahayd ee walaalaha ahaa, saasaa lagu wada la'yahay. Saasaa lagu wada la'yahay ilaa hadeerta aan meel aan mataqaanaa wax nooga soo hadla, waan weynay, nanalma soo xiriirin, waxaan la xiriirna waa weynay. Waxa waaye tookal calalahayaan iska joognaa, waxa waaye nolona kuma hayno, geerina kuma hayno. Marka waxaan codsanaynaa in mataqaanaa uun nala caawiyo, nala adduunka noola warsado, si aan mataqaanaa baaday goobkaas aan u heli lahaynin ayaan mataqaanaa idinkugu nimindhay. Marka waxaan idinku codsanaynaa in aad mataqaanaa aad noo gadaashaan, na caawisiin. Nada caawinana maam? Haa, lagu caawinaa. Marka insha allahu tacaala waxa waaye waa la istabaalinaa maane. Xanuun badan jira? Haa, laba qofood adiga aad dhashay waa haddana baxday. Waa meel lagu weyn? Geel waxaan. Waxa waaye xalkeeda waa marka qaarkood waxa waaye waa qadkaan ka baxaa, waa iska dhaafaa. Marna qur'aanka la iska akhristaa, haddii lacala aad mashquulisa waa kuwareedhiisaa. May marka alxamdulillah ilaah laska tala saarta insha allahu tacaala. Alxamdulillah shukur waxa waaye ilaahay baa mahadsan, wixii waa iska qoraal. Marka waxaan meesha kugu nimanay inaan mataqaanaa adiga aadna caawido. Maya, anigana waa caawina. Taasi oo adiga aad jadwal aad ku degsana aad nagu caawiso oo aad noo baafiso. Waad caawinaynaa bilaa shuruudaan ila caawinaa, shuruudu kuma xirno. Haddii adiga aad mataqaana hawsha aad ku guuleysatana, saan ma kugu dhaafi doono insha allah, waa isku imaan doonaadhibmalaha waa sii joognaa markasto. Marka waa ilaahay kula jiro dadaalka. Waxaa laga yaabaa wixii dhamma inay hadda iska yimaadaan oo mataqaanaa layska baadi helo intaas mataqaanaa wixii iska qornaayeen waxa waaye dib u dhaca iska qornaay degdeg aanan wax lagu helin adiga daahan u khayr isla jiraa. Caruurtiina Soomaali ka ahaayeen? Soomaali waxay ka ahaayeen Afgali ka ahaayeen. Soomaali hawiye ka ahaayeen Afgali ka ahaayeen. Afartoodaba? Haa. Waayahay. Allah ha fudeeyo ummadda. Abdullo waayega wiilasha. Maasha Allah. Xamardey waaye. Xamardey waaye. Ummadda sida maamada ii sheegtay Xamardey ka timid. Magaalada banaankeeda. Deegaanka intee waa maamu? Caliyaalo. Caliyaalo, haa. Adigana reer Xamra ba tahay? Anaga Xamra ku dhacay. Ilmaha Xamra ku dhalay, laakiin anigu deegaanka waa nablacdan ka nimid. Maasha Allah. Marka, insha Allahu tacaala, marka. Waa idin duceynaynaa, Allah ha fudeeyo. Waana wixii kastana waa qadar waaye. Haddii caruurtaada iyo baafintan waan u baahinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
إن مرقتنا هاي سين إلهي متقانا نقدر قاضو إذن كنا فرسما دان أذنوق بتن إلهي قولي بعد قوب كان أو متقانا أذنوق جرتان إن إلهي نوق سهل إن شاء الله ولا لا ولا لا إن شاء الله تعالى مركع الحمد لله وحواي إذن كنا خير الله ينسيه وإن شاء الله وقولي سني سين أنا كنا إن شاء الله وح عن كفر إحنا إلهي إذن كنا إن شاء الله خوي أذين أسك صبر إن شاء الله تعالى هلا نبر وعش عشان إذن كوقرنا oo wasaable oo laga la soo xiray wali wala markaa inuu runyahay amaleena ha war nambarkii furaha waa shaqada qofsku waa yeer hooy maqsadita waxa jira lix iyo ku jiraa haye kala markaa la sheeg aniga furay shan waay afar lix toobaad iyo shan nambarkaas aniga la soo baxaa haye insha Allah gudana muqaalkan oo qayb ka ah muqaalada xanuunka badan ee barnaamijka baadigoobka baafinta umada Soomaali Daily Inter inta aan jeclaan inuu soo gabagabeeyo inta dib u kulmayno nabadiino